marka madaxda Soomaaliya ayaa waxa ka qasbtay ma waxa leedahay marka boogihii hore u jiray baa la danqinaya meesha waxa madaxweyne Xasan kale yahay booga anaga laga danqinaya shacabkana booga laga danqinaya aad iyo aad Xasan Maxamed booga laga danqinaya iyo Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed waxaan qabnaa dadka deegaanka ka soo jeeda in dadka Soomaaliyeed aad weyn ka galeen ilaa hadda golaha Soomaaliya intay isugu timid oo lagaga garnaqsaday oo lagu dhahay dadka Soomaaliyeed dibkan idin geysan walaalayaal xataa ka raali lahaada ma jiro shacab Soomaaliyeedna kama hayno madax Soomaaliyeedna kama hayno marka sidaas ay tahay madaxweynaha Soomaaliya isaga booga danqaya oo ka danqaya dadka Soomaaliyeed xanuunka ka dhacay deegaanka Soomaalida gudihiisa iyo dhibaatooyinka ka dhacay ma dareemi karaan dadka Soomaaliyeed soddon geysan ay Soomaaliya burbursan isumaysan geysanin wax deegaanka Soomaalida ka dhacay sababta 120 milyan oo kula luqad ahayn oo kula diin ahayn oo kula dhaqan ahayn oo kula faahin oo kula deer ahayn ayaa la dagaalamay oo imaarta la dagaalamayeen oo nu dirnaheen oo gabadhaada u dirnaheen oo aabaha u dirnaheen oo sheekh u dirnaheen oo culimo u dirnaheen oo nabadoon u dirnaheen oo nuwaas u dirnaheen oo dhaqankii Soomaaliyeed aan la dhaqan u dirnaheen waxay ku tusaysaa inay nin walba interest u leeyahay Xasan Maxamuud markuu saxanuun ku haynin ee Soomaaliya aan waxba laga haysanin Ethiopia ayna Soomaaliya waxba ka sheegaynin ee maartay Soomaaliya Soomaaliya waa hay wakiilaha Ethiopian batin ee jidigan jutay ka soo dhaantay inay injineer ku tilmaami jabaad wadaniga horeynta ogaadeen marka dadka Soomaaliya anagu maanta jabaad uma baahnin baad leedahay iyo maaragtay in laga dagaalamo deegaankaas anagu maanta baris bu deegaanka nagu soo saaraya ya baris bu soo saaraya deegaanka nagu waa jabaad xornimo doonka ahayd ba jabhadii xaq u dararka ayba jabhadu ku dilaamay ku tilmaamay in jirleeda inay yihiin shacabkan oo lahaayeen waydan dhacayaan waydan boobayaan ugu lahaa waa jabhadii uu hadda rabo inuu maaragtay maxan ku radaayo iyadoo kale inuu dib u soo aasaaso waxay ku xasuusinaysaa Soomaalida xusuusiyadeeda ku xasuusinaysaa shalay hadduu taageer lahaa oo maanta jabhadii oo nolif oo xoog badan banaanka Soomaaliya gudaha Soomaaliya joogi lahayd gargoortanka Ethiopia marna muusan ahaadeen inay dul Soomaaliyeed ay damacdo kale gargoortanka Ethiopia wuxuu ahaa oo waqtiga ahaa deegaanka Soomaalida kaliya ku ekaa halkaa ku xuduudda Soomaaliya hunguri kaga jir iyadoo Ethiopia inta ku xog badan oo ka dabaabad badan oo macalaan Muqdisho qabsatay ayaa jabhadii oo nolif oo jirta darteed maysan marna Ethiopia ku haminaynin dhulta ka Soomaaliyeed oo ay leedahay inay qaadato maanta Ethiopia ka liidato oo tikray maqan yahay waa maara maqan tahay wax oromo gudeed dagaal ka jiro ayay Ethiopia waxay ku haminaysaa dhul Soomaaliyeed qaadato maxaa kalifaya bismillaahir rahmaanir rahiim kulan wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena dhabkaada qodobkan waxaynu ku eegi doonaa sida la socoteenba waa kay xiisad xoogan ka dhaxtaagnay dawladaha Soomaaliya iyo Ethiopia xiisadaasi waxa ku soo biirtay dawladda Masar oo heshiis la gashay dawladda Soomaaliya isla markaasina dawladda Ethiopia ay si weyn uga gelgelatay arrintaas dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan isku aragti ayay ka ahaayeen waxyaabaha dhacaya ama siyaasadaha qallafsan ee ka jira guud ahaan bageeska Afrika gaar ahaan dhulka Soomaalidu degto iyo waliba dariskooda Ethiopia hadaba bal waxaynu eegi doonaa dawladda federaalka Soomaaliya oo waayadii ugu dambeeyay hadal kala duwan oo ku saabsan deegaanka Soomaalida ay haatan ka tirsan dalka Ethiopia soo marinaysa hawada iyo waliba sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha deegaanka iyaguna hadlay ayaynu eegi doonaa waxyaabahaasi ayaynu bal si guud u la faguri doonaa waxaana eegi doonaa dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadal ka soo yeeray oo la xiriiray dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida iyo waliba mar hore oo teeramkiisii hore uu tagay deegaanka Soomaalida ayaynu isbarbardhigi doonaa waxa ay la joogay saaxiibkay Cabdishakuur Farso Cabdishakuur soo dhow xisadan dabcan Soomaalidu inta badan isku aragtay bay ka ahayd Ethiopia Soomaaliya u dhaxaysa la xiriirta arrimaha badda laakiin waxaad mooddaa xisadii marba waxay sii socotaba saameyn bay ku leedahay deegaanka Soomaalida DDS dawladda Soomaaliyana waxay tiri anaga Ethiopia dhul laga haysataa soo dhow nuro aad baan u dhawahay wadna maadsan tahay seenu labada soconnaba Soomaaliya iyo Ethiopia xuduud beeneed baa u dhexeeya xuduud beeneedka u dhexeeya wixii ka horeeyay booqashadii 2000 iyo waxaan filayaa 17-kii mise waxay ahayd 19-kii waxaan Sheekh Maxamuud ku tagay jijiga wixii ka horreeyay dawladda Soomaaliya dhul baa ka maqnaa laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha oo maaragtay 5-tii Soomaaliyeed ugu sarreeya ayaa magaalada Jeeg ka tagay ka degay wuxuuna caddeeyay dadka deegaankaas inay yihiin Ethiopian oo Ethiopia ka tirsan yihiin marka wuxuu qiray in Ethiopia ay dhulka leedahay dee madaxweyne meel ka sarreysana ma jirto marka wixii intaa ka dambeeyay dadka deegaankaas waxay isugu urursanayeen si Ethiopia xulo qaybsan lahaayeen jabhadba markaa duurka joogtay onlif ba markaa dagaalamaysay oo xabad ku ridaysay Ethiopia way soo xarootay waxaan dhigi karnaa hadalkii madaxweynaha
سامين بقولها سامين فربضن بقولها سببته بلشدي يمجتمعي تاجري يا مجدها سومالي كتاجري يا ما جدها الدين كسومالي كتاجري لبضوبة وحي وهكين تاجرادي مركب هذا الكاس وحو سود الدجي هنا يجبه دوانا لف حراته ويترى هذا قروا حكم رادينين قلي ما قروا رادينين مركب وحين انت كدم بيور دان ديان كسومالي دي هي نبض بوها نسبة البيتو بيور دكار دعي نسبة الكيبا كغيب غاتين حد ديان كسومالي دي وقت حاضر كان وديان ككلية يتوبيا النبضة يتوبيا كتر سنة النبضة ولو داد كاس سومالي اي سنكو قناع سنين يتوبيا يهين وقف سوماليات ومدحوينها وقصر رياد ديانك وكميدي هاي وصنمرنا فوق العصانين ان ايتوبيان يهين لكن سيستم كي يواقع جرا يعلايس كجرا او يوقع العصانين ان ايتوبيان يهين هاي سنوقع العصانين لكن مستقبل ان كاسميد هذا لكن مرقون ان فرصة جانسك وصوم رئيسوه يعني ان كاقوان ايتوبيا دال مدح بنا النقضان ان هذا مركب محاسوك يحيصدان هذا تاقي سان لو سعوني بايتوبيا وحاي بيحران كاسمين يسوي بك النايل وبيحرن كاس وحوس سامين السودان هي مصر واللي وحوس هذا سامين مصر ومساردو بقول كيبا وحالها فرتن صدنا وحي كترسين ده كده وبيجا نيل بكترسين وبيها كيما ده وبيجا نيل أيه كترسين حسد هذا دار أيه الله بذا دل سورة تجنين مدة هذا دار يوقت هذا دار سورة تجنين كتب يبيحرن كي حسنة كنا لما يسترت قيبت قدم بيسي سنة كني بوحنيسة oo bi xirangaas haduu buuxsamo nayl waxa ku dhacaysa masar biilaan ku dhacaysa iyadoo xisadaasi si jirtay Soomaaliya iyo Itoobiya wax xisad oo gooni oo ka dhaxaysay san jirin ayaa sanadkan bilowgeysii 2024 ka bilowgeysii ayaa magaalada Tsavo waxa ay isku gaaray Soomaaliland oo maamul marti goonistaaga ku dhawaaqay iyo dawladda Itoobiya iyo Axmed Gaamine waxa ay heshiiskaasi aha Itoobiya inay bad ka hesho deegaanada Soomaaliland ee iyo dhul 20 kilometer ah ee badaas ay ka helaysan inay hada bad seen ah oo Itoobiya la seenayo Itoobiya marka ciidamada ay ku sameeyayso 20 kilometer na ciidamada u degi doonaan oo maartay maxan kuradaayay deegaan ciidan ku degan oo noqonays badana maartay maxan kuradaayadan 20 kilometer bad gudeedana la seen doon waxay marka xisad ka dhalisay Soomaaliya iyo Itoobiya gudooda xisad ka dhalisay xisadaas ka dhalatay Soomaaliya iyo Itoobiya gudahooda waxa ay dhacay far badan bay taabatay Soomaaliya gudahaan way sameysay ee Itoobiya markii ay arintaas sameysay Soomaaliya waxay heshiis la gashay military Turkiga Turkigu sidii Soomaaliya ay markii filaysay ma isan noqonin kadibna waxay heshiis la gashay masaarada oo Itoobiya xurguf ay ka dhaxaysay markii heshiiskaas masaarada uu dhacay Itoobiya waxay bilowday gudaha Soomaaliya inay ku yeelato calaaqad waxay hoojisay xiriirka la lahayd Soomaaliland oo ciidamo fara badan bay Soomaaliland toobartay waxay hubgeysay gudaha Soomaaliya sida Puntland oo kale ay hubgeysay oo xiriir cusub ay la sameeyso ay qunsuliyad cusub u dirsay oo maartay maxan guraad qunsuliyad cusub oo maartay qaar kood ay Soomaali bay yihiin ay hadda magaalada Garoow jooga waxay xiriir fiican la sameeyay maamulka Koonfur Galbeed oo ciidamo fara badan iyagana u toobartay qala fara badan keentay waxay gabi ahaan bay Itoobiya maartay soo caga dhigatay la wareegtay gobolka Gedo Soomaaliya diblomaasiyadda baash caalamka oo maartay maxan kuraday waxaad moodaa inay kaga yar sareysay Itoobiya laakiin gudaheedi ayaa waxa kaga xog badan ee Itoobiya kaga xog badan ee mowduuceena halkay noo nimaadno nooro intaas waa intii Soomaaliya ay dhaxmartay Itoobiya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo inuu ogeyn inuu isagu ahaa kii soo dadajiyay only for jabhadii waqtiga dagaalamaysay xornimood qodon qayheed xornimoodon ka ahayd inay xarooto inay heshiis Itoobiya la gasho een ayaa wuxuu ka dhawaajiyay maal dhaweeyteen oo dhulka maqayay soo Itoobiya ku duraya een si ay ahaatabana dhulkaasi uu rabay inuu maartay maxan kuraday dad Soomaaliya ay maartay uga soo holgaldan 77 oo kale hana xusuusineen hadaladiisu waxa kamid ahaa yaan boogaha la danqin dhul baa naga maqan waxyaabaha soo kale dadka soo deegaanka Soomaaliya degan way ka falceliyeen een qaabab kala duwan buu ka falceliyeen qaabkii marka ay wafal celiyeen oo ugu ballaarnaa ee saxaafadda soo galay wuxuu ahaa odayaasha deegaanka ayaa hadlay ee waxay yiraahdeen anagu Soomaaliya kamid minni iyo og oo maaratay maxan ku raadareensan xanuunkii iyo dhibaatadii dhowr iyo soddon kii sano ay dagaalamayeen dadka Soomaaliyeed ee deegaanka degan dhidhiis degan soo maray ee dadkaasi markay dagaalamayeen waxaa soo maray maxan ku raadayay Soomaaliland waa laga dhiibay oo dad aad u fara badan ayaa gudaha Soomaaliland laga dhiibay magaalada Hargeysa lagu qabtay qaar goobta Hargeysa lagu dhalay
وحليني يا سومالي بها حياة وحالا وقبت بذلان وليو مدحويني بذلان وسر يوحيري دادك ديان قاس دقن سومالي ما هاني وإتوبيان أف سومالي قبرت حلقة وحاو جوابي ننكي بختي مهلي سناوية يو جوابي حرانا وصومالي وحانو نقانا دادك ديان كسومالي دكن إتوبيا كترس odayaal soomaaliyeed ama dhaqan soomaaliyeed ama malax soomaaliyeed ay soo yimaadeen oo golo soomaaliyeed yimaadeen ilaa ay hadda deegaanka soomaalida ka raali galiyay dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee soomaalida dagaalamaysay Itoobiya xornimada ka doonaysay maxan quraadaayay ka raali galiyay oo marka halganka ku jirteen qaladaad ka saleeyay in ka galay walaalayaal ka raali hada horta ma jiray la hadda ma hayno waxa haddana muuqata maamulka soomaaliya ka jira madaxweynuhu ugu horeeyay inay boosh gareynayaan inay jabhad deegaanka soomaalida laga abuuro oo jabhada dad cusub deegaanka Soomaaliya ka dhalato si ay Itoobiya ugu la dagaalamaan marka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa deegaanka Soomaalida maanta nabad buu yahay Xasan Sheekh Maxamuudna isaga afkiisa ku bixiyay deegaanka Soomaalida oo uu yiri Itoobiyaan baa tiin intaan la soo gaarin deegaanka Soomaalidu mar walba waxay diyaar u yihiin inay Itoobiya ka hoos baxaan fursad walba ay helaan Itoobiyaana ka hoos baxaan ay diyaar u yihiin iyadoo maanta aan maanta deegaanka Soomaalida xanuunka soo maray awgiis aynu ugu dhiiran karin intay maanta jabhada baxdo oo ay dhahaan masaarib ay maanayso Soomaaliya iyo Itoobiya bad isku haysta oo ay baxaan iyagoo Soomaaliya iyo Itoobiya haddii heshiiyaan haddana dib loo soo dhiibi doono iyagoo og aynu ku dhiiran karin madaxweynaha Soomaaliya waxaan kula talin lahaa marka ugu horeysa inuu jabhad ka aasaaso deegaanka inuu Puntland Soomaaliland jabhad ka aasaaso oo ka horeysa fikradda Itoobiya ka horeysa oo Puntland ka aasaaso jabhad ka horeysa fikradda Itoobiya ka horeysa koonfur galbeedna uu ka aasaaso jabhad ka horeysa fikradda Itoobiya gobolka gedana uu ka aasaaso markuu Soomaaliya soo xoreeyo oo Soomaaliya xor la yimaado deegaanka Soomaalida dadka degan waligood xornimo inaar sidii wali gumaysigu haystaa isticmaalka wali sidii uu hoos jiraa markaas ayaa deegaanka Soomaalida loo soo rari karaa colaadda uu hadda maareeyay maxan ku raadayay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay marka colaadda jabhada aad sheegteen ay Soomaaliya rabtay inay ka aasaasto deegaanka Soomaalida iyo tii uu Xasan ku sheegay inay injir leeyihiin oo ay door ku jiraan oo ay door ka yimaadaan maxay kala duwan waxba kuma kala duwan waa dadka deegaanka uun waa jabhada xornimo doonka ahayd baa jabhadii xaq u dararka ahayd baa jabhadu ku tilmaamay injir leeyda inay yihiin shacabkana u lahaayeen waydan dhacayaan waydan boobayaan ku lahaa waa jabhadii uu hadda rabo inuu maareeyo maxan ku raadayay iyadoo kale inuu dib u soo aasaaso waxay ku xasuusinaysaa Soomaalida xusuusiyadeeda ku xasuusinaysaa shalay hadduu taageeri lahaa shalay hadduu taageeri lahaa oo maanta jabhadii oo nolif oo xoog badan banaanka Soomaaliya gudaha Soomaaliya ay joogi lahayd gargoortanka Itoobiya marna muusan ahaadeen inay dul Soomaaliyeed ay damacdo kale gargoortanka Itoobiya wuxuu ahaa oo waqtiga ahaa deegaanka Soomaalida kaliya ku ekaa halkaa ku xuduudda Soomaaliya hunguri kaga ma jir iyadoo Itoobiya inta ku xoog badan oo ka dabaabad badan oo macalaan Muqdisho qabsatay ayaa jabhadii oon ulif oo jirta darteed maysan marna Itoobiya ku haminaynin dhultaa ka Soomaaliyeed ay leedahay inay qaadato maanta Itoobiya ka liidato oo tigray maqan yahay oo xamaara maqan tahay oo oromo gudaheeda dagaal ka jiro ayaa Itoobiya waxay ku haminaysaa dhul Soomaaliyeed qaadato maxaa kalifaya deegaanka Soomaalida ee cunaha Itoobiya ku dhaganaa jabhadii cunaha ku dhaganaa Itoobiya ayaa ma jirinba waxaana tirtiray Soomaaliya tirtirta Itoobiya ma tirtirin Itoobiya maysan tirtirin awoodna maysan lahayn markii Muqdisho laga dhiibay madax Soomaaliyeed oo kuwa maanta qaylinaya qaar kamida ayaa oo nolif ka dhiibay magaalada Muqdisho oo iyagoo diyaarad saaran oo katinadeysan oo induu ka xidhin ka dajiyay Itoobiya ka dajiyay u dhiibay Itoobiya madax Soomaaliyeed bay ahaayeen kuwii ka dhiibay maaragtay maxaan ku raa Sheekh Deeqiye ka dhiibay maxaan ku raaday ee leenayay maaragtay ku leenayay maaragtay dalgudood ku dhex leenayay waxay ahaayeen madax Soomaaliyeed bay ahaayeen oo maanta hebel iyo hebel hebel oo maanta meeqaan ku dhexla deegaanka Soomaalida madax Soomaaliyeed bay ahaayeen kuwii lahaa Soomaali maahane maxaan ku raaday waa Itoobiyaan af Soomaaliga bartay ee dhiibayay ee gadanayay asirdoonka Itoobiya ka gadanayay inta iyagu soo qabtaan marka madaxda Soomaaliya ayaa waxay ka sabtay ma waxaad leedahay marka boogihii hore u jiray baa la danqinayaa meesha madaxweyne Xasan kale yahay booga annagana laga danqinaya shacabkana booga laga danqinaya aad iyo aad Xasan Sheekh Maxamuud booga laga danqinaya iyo Soomaaliyo dhan dadka Soomaaliyeed waxaan qabnaa dadka deegaanka kasoo jeeda inay dadka Soomaaliyeed eed weyn ka galeen ilaa hadda golo Soomaaliyeed intay isugu timid oo lagaga garnaqsaday oo lagu dhahay dadka Soomaaliyeed dhibkan idin geysana walaalayaal xataa ka raali ahaada ma jiro shacab Soomaaliyeedna kama hayno madax Soomaaliyeedna kama hayno marka sidaasay tahay madaxweynaha Soomaaliya isagaa booga danqaya oo ka danqaya dadkii Soomaaliyeed xanuunka ka dhacay deegaanka Soomaalida gudihiisa iyo dhibaatooyinka ka dhacay ma dareemi karaan dadka Soomaaliyeed 30 sano ay Soomaaliya burbursanayd sumaysan geysanin wax deegaanka Soomaalida ka dhacay sababtoo ah 120 milyan oo kula luqad ahayn oo kula diin ahayn oo kula dhaqan ahayn oo kula faahfaahin oo kula deer ahayn ayaa la dagaalamay
oo maarta la dagaalamayeen oo nu dirnaheen oo gabadhaada u dirnaheen oo aabaha u dirnaheen oo sheekh u dirnaheen oo culimada u dirnaheen oo nabadoon u dirnaheen oo waas u dirnaheen oo dhaqankii Soomaaliyeed aan la dhaqan u dirnaheen hadii ba laga yimaado hadalka xasan sheekh maxamed deegaanka Soomaaliya maanta jabeed ma looga baahan maya sabab sababan looga baahan ku sabaynaya deegaanka Soomaalidu maanta waxaan ku jiraa kabasho ku jiraa afartan sano oo xabal la riday aan dhaho afartan sano ayaan dhaynaa oo soddon iyo dhowr sano xabal la riday macnaheedu halkankii u dambeeyay halkankii u dambeeyay waa afartan jirsaday laakiin 20 iyo dhowr sano kamid ayaa xabal la riday halkankaas inta sidan xabal la riday waa baabay dadkii deegaankaas qaran uu qaran jabay waxaan rabnaa dhasha hadda dhalanaysa inay dhal dhalaan baan rabnaa oo maartay wax dhalaan si aanan u dabar goyn oo dadka deegaanka Soomaaliya ku nool aysan u dabar goyn Itoobiya qorsheed waxa weeyaan dadka deegaankaas inay dabar goyn iyada gacan ku siinaysa dawladda Soomaaliya maanta inay jabaad ka dhalato deegaanka Soomaalida Itoobiya lafteeda ayaa gacan ku siinaysa oo aaminsanahay inay gacan ku siinayso marka dadka deegaanka Soomaaliya degan maanta uma baahna jabaad uma baahna maanta waxa u baahan yihiin dib u kabasho waxa u baahan yihiin maartay deganaan dhexdooda waxa u baahan yihiin dib u heshiisiin dhexdooda nabadda ay haystaan bay u baahan yihiin inay sii xajistaan waa Soomaali Soomaalnimada ku faanaan waa meesha Soomaalnimada kasoo farcantay laakiin Soomaaliya kamid maaha sida Jabuuti oo kale ayay dal madax bannaan noqonayaan hadday ka go'an hadday Itoobiya Soomaaliya kuma soo biirayaan dal madax bannaan ayay noqonayaan hadday Itoobiya ka simid haadaan iyagu xuquuqdooda soo dhacsanaya oo xaqiiqa maqnaa soo dhacsanaya oo isku duuban ayay Itoobiya ka simid haanayaan laakiin marna dadka deegaanka ka degani intay maanta jabhad dhexdooda ka dhalato oo jabhad dhexdooda laga aasaaso laguma dhex dagaalami karo shuruudo waxyaabo fara badan baan saamaxayn waxaan saamaxaynin dadka Soomaaliyeed ku hareeraysan ayaan saamaxayn oo Soomaaliland waa Itoobiya marka kulay waa Itoobiyaan madaxda Soomaaliland oo dhan Itoobiya aaminsan shacabka Soomaaliland ma bullaan waa Itoobiyaan madaxda bullaan oo dhan Itoobiyaan bay aaminsan marka wiilkii deegaanka ku dhashay marka dhaawacmo bay dhaawayadu dawaabannay kinaysaaba bay dhaawayadu bay dhaawayadu xataa waxay beddeleen calanka Soomaalida askartooda waad arkaysaa ilmaha wixii lagu ababiyo ayuu qaadanaya waxaad arkaysaa askari Soomaaliyeed laakiin iyaga ma haleeyay dadkaas no waa iyaga waa Soomaaliya Soomaaliya ku hadlayaan anaa daawad Soomaaliba ku hadlayaan waxa weeyaan waa dhalinyarta waliba ciidanka madaxtooyada ka tirsan weeyaan maarata koonfur galbeed ka tirsan weeyaan heerka ay gaadheen heer haddana waan ka sheekeyn karnaa maanta marka wiilka deegaanka jabhadka laga dhigay markuu soo dhaawacmo ama hooyadii aabihii la dhibaatay meel uu soo cararaan bay rabaan bullaan hadduu carar lahaa bullaan way dhiibaysaa way miyada bedelaysaba Soomaaliland iyadii baa Itoobiyaan koonfur galbeediyadii baa Itoobiyaan maxaan ku raaday gado iyadii baa Itoobiyaan marka xaggee u carareen dadkaas xaggee aadayaan dabada la galayaan dowladda Soomaaliya Muqdisho miyada dadkaas diyaaradu soo raacayaan inta deegaanka soo dhaxraacaan diyaaradu waa maya iyaduna ma tahlayso dadka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool hadday Itoobiya iyo Soomaaliya inta yar xurgufti ah ee biyaha ay dhamaato oo heshiiyeen waa wax qalin ku xiran dhul kala qaatay ma waa wax heshiis ku xiran heshiiskaas hadii la gaaro dowladda Soomaaliya xasan sheekh maxamed ka hadda leh maxaan ku raad dad baan naga maqan yaa dhiibaya oo qaqabanaya oo laynaya marka dan ma u tahay dadkaas maya jabhada deegaanka ka soo baxaysa waa mid ahaata mid shacabka ka soo dhaxbaxday waa mid iyaga dareenkooda ku soo baxay iyagu ay maaragtay soo hamiyeen waa inay noqoto ayna ahaanin mid loo soo minguuriyey oo dana dalal kale iyo dad kale ka hadlaysa annagu dadka iska lahaa bixinaya loo yaatay Soomaaliland ma bixinaysa dadka jijiyo odayaasha jijiga ma bixinayaan ma awoodo ma leh meesha la dhaho Masar iyada webigeeda u dagaalamaysa intaasna la soo gumaysanay madaxna laga garaacay Itoobiya oo dul saarayd maxay noogu soo gurman waayeen maxay noogu yelin waayeen waxay ku tusaysaa inaysan nin walba interest u leeyahay Cali Sheekh Maxamuud markuu saxanuun ku haynin ee Soomaaliya aan waxba laga haysanin Itoobiya ayna Soomaaliya waxba ka sheegaynin ee maartay Soomaaliya Soomaaliya u ahay wakiilaha Itoobiya batin ee jirin jirtay kasoo dhaantay inay injineer ku tilmaamay jabaad wadaniga xoreynta ogaadeenay marka dadka Soomaaliyeed anagu maanta jabaad uma baahnin baad leedahay iyo maaragtay in laga dagaalamo deegaankaas anagu maanta baris buu deegaankan u soo saaraya ya baris buu soo saaraya deegaankan wuxuu soo saaraya waxaan u dhaqaaqnay wax soo saar baan u dhaqaaqnay waxaan u dhaqaaqnay inuu dadka anagu noolaadaan u dhaqaaqnay ninka maalin dhaweyd waxaa jiray dagaal canfartii u dhaxay iyo shacabka Soomaalida dagaaladiiba waxaa aad ugu hoobtay canfarta aad ugu hoobtay madaxweynaha canfarta yaa la wareystay marka dhulkii la isku haysto dhan buu ka soo baxay waxaa la yidhi maxaa dhulkii uga soo baxday wuxuu yidhi inaan dadka badbaadiyo iyo inaan dhulka badbaadiyo dadka ay muhiimsanaadi buu dadka inaan badbaadiyo waa la jawaya anaga maanta inaan jabhad badbaadino jabhad aasaasno
waxaan nooga door badan oo nooga muhiimsan inaannu shacabka naga soo dhisno oo nu dhaqaalo u samayno oo heer aan gaarsiino maarata maxaan kula Ethiopia ma yahay dhahan maanta dadkana iyagii baa baahan iyagii baa u baahan inaan nolol u samayno marka beeraha yaree briiska aan samaynay iyo rabaxad sheekh maxamuud naga dhiiqay marka nabad yar aan haysano nabadaas waxaan leeyahay dadka deegaanka Soomaalida degan ama maarata maxaan kula jabhadii nabad qaatayba qalin ma waxaan ku dooneynaa qori kuma dooneyno aad baa waasantahay waayo maasan yahay saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali intaasan kusoo gabagabeynayaa dabcan hadalkoodayaasha sidoo arkaysa intaana gabagabeyn hadalkoodayaasha horta deelqaaf baa ku jiray deelqaaf baa ku jiray annagu kuma raacsanin soomaali baan nahay ma dhihi karno soomaali minin annagu soomaali baan nahay soomaalinimada ku faanayna inkastoo madaxweynaha deegaanku Mustafa Maxamuud Cumar uu caddeeyey laftigiisu inaan soomaali nahay soomaali baan nahay waa ku celinayna soomaali baan nahay laakiin soomaali kamid minin soomaaliya dowlad soomaaliya deegaankaas kamid maaha laakiin waa dad soomaaliyeed oo dajuuti waa dad soomaaliyeed saxaafadda soomaalidu in badan oo kamid waxay qorayeen maalmaha hadda ay arrintan taagneen waxaa durbar la tabay doorkii ONLF way ula jeedeen ONLF haday deegaanka ka dhaqdhaqaaqayso oo ay halgankeedii weli wado oo hubaysan Ethiopia kuma ina dhiirratin waxyaaba hadda ku dhiiranayso sida arkaysa in saxaafadda soomaalidu ay hadda tiraahdo ma aragtay nin baa wuxuu yidhi markay ila sinaydna maanan garan markay maamaasa noocaasa jirtay soomaalidu markay la sinayd maysan garanin markay soomaalidu la sinayd waxay ahayd jabhadii ONLF inay taageerto aniga hadda hadalkaygii ku jirtay ONLF markay jirtay Ethiopia intan ba xoog badan uma la sinaa wax xukumo oo nimanka tagreer Ethiopia ugu mayalqaadka ay hogaaminayaan Ethiopia oo Ethiopia beesha caalamka dhan ay taageerayso hal maalin maysan ku haminin taaka Soomaaliyeed inay qaataan maanta oo 2024 la marayo dowladda Soomaaliyeena soo kabanayso oo Soomaaliya maanta hubki xataa cunqabadeed dubka laga qaaday oo dowladdu waaweyn taageerayaan sababta keentay inay Ethiopia damacdo dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed waxaa keenaysa gudihii oo nafis ka heshay jabhadii halka ku dhaganayd cunaha ku dhaganayd ay nabad qaadatay jabhada cunaha ku dhaganayd ee nabad qaadatay Ethiopia nabad la qaadatay Soomaaliya ku qasabtay shacabka Soomaaliyeed iyo maamuladii Soomaaliyeed ee ka jiray Soomaaliya oo ay Puntland iyo Somaliland iyo maamulka maartay Muqdisho ka arimay ugu horeeyaan ayaa ku qasbay jabhadii 2000 xarooto marka warbaahinta Soomaaliyeed mar hore aan looga baahnaa hadda ma hadda uma baahna hadda deegaanka Soomaalida aan u baahnaa jabhadii deegaanka Soomaalida Soomaaliya hadda u baahan inay jabhadii jirto laakiin deegaanka Soomaalida uma baahna aad baa waasan tahay waaye intaas kusoo gabagabeynayna qodobka intaan mar kale kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu